السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا كلن تي وعن او ونكسن وهي صاحبكينا عبد السلام الشاعية برنامج عصبنا واندينا هي مر والبا واحد يقبرتين ان برنامج عصب ده انكسر رجو يا وليبا برنامج مركا ايدين كا اكو قنعدان ما هي قبرتين هي وحن فايدهن ميا جيره او اني هلكان لا سو فديست مر حدا درت عبد السلام فايدون بودا سماها asxaabta waxaan maanta idin wadaa qaabka TikTok-ga iyadoo aan watermark saarneen iyadoo aan calaamada ama magaca qofka iska leh TikTok-ga video-gisa aan saarneen loo download gareeyo wa download gareysan kartaa yes waa ognahay meesha search inta share inta tagtid ayaad maartay download gareysanaysa laakiin waxa ku soo raacay watermark wax loo yaqaan ama calaamada qofka muqaas magaciisa hadii qofka oo magaciisu uu ahaa Cabdisalaan Cabdisalaan ku soo qormayso geeskan hoostaan ku soo qormay Rafaad waa laakiin maanta barwaaqan idin haya idinkana bilqeer idaha waxaan idin leeyahay iyadoo waxaas aan lahayn clear ah ayaan idin haya bal aan isla daawano muqaalka iyo aan u dhaadhacno dhanka iyo hee taleefannada haddii iPhone haysato iyo haddii taleefannada aan iPhone ka ahayn ba haysato ee Samsung ama Android loo yaqaan labadooduba ku hagaajisan kartaa alright aniga hore ayuu download igu ahaa waxa la yiraahdaa document ayaa la yiraahdaa hadii aadan download mar hore aadan sameeynin waxa tagaysaa app store ka tagaysaa hadii aad haysato telefoon aan iPad ahayn ama iPhone ahayn waxa tagaysaa play store ka tagaysaa play store ka tagtay ama app store ka tagaysaa kadibna waxaad ku qoreysaa document ku qoreysaa sidaan aniga ba aan ku qoraayo waxa leedahay documents marka documents aad ku qorto lacala hadii documents ka ani oo kale jahil u tahay aadan garaneynin ama aadan xasuusaneen baan ku xasuusiyo documents ga waxa waye DOCUMENTS documents sasaad u qoraysa qaybtan hoose ayaan ku soo qoraya kaas ayaad qoranaysa kadibna download ayaa leedahay isku mid weeyaan haddii iPhone haysato hadii aad haysato LG ama Samsung ba isla mid ayaad u download gareysan kartaa haddaba download marka dhaahdo uu download gareysmo open ayaa leedahay open marka tiraahdo halkan ayuu imaanaya marka halkan aad joogtid waxaad u baahan tahay in aad isticmaasho barnaamij kale oo la yiraahdo isagana waxa la yiraahdaa download TikTok videos without watermark aan ku celiyo waxa la yiraahdaa download TikTok videos without watermark halkaas ayaa programkaas aan lahaa linkiga hoos ayaan ku soo qorayaa isagana ama magaciisan ku soo qorayaa isagana halka ayaa kaga faa'iideysanaysan marka hadda from now on waxaan leeyahay copy markaan copy dhaho copy aan leeyahay mar alla markaan copy dhaho si aan wax yar idin ka tuso programkaasi programka ayaad halkan paste ku leedahay search aan leedahay marka search dhahdo calaamadaas download TikTok video without mark ayaa ku soo baxayso qaybtaas just insert a link algulay insert link soo gali aanu dhahayaa then TikTok geed aadaysa ina wadi TikTok aan aadne TikTok mar alla marka aadid TikTok marka saa u imaatid video aan install iska dhaho maybe I don't know tamad dhimad inay dhimaa taab u maleynaayo iga okay muqaalada mid ka mid ah ayaan download gareynayna ama midkan ama meelahan kale aan iska galno hal muqaal ayaan soo qaadanayna okay oops tan horta ma download gareyn karib acuudu binka yaa okay asxaabta aan soo download gareynayna marka waxaan leeyahay qaybta sheerka calaamada falaarta saa u qaloocan ee sheerta ayaan tagayaa sheer markaan dhaho qaybta geeska ah maxay leedahay copy the link here dhig markaan siiyo waan calaamadeyn doonaa insha Allah markaan copy-ga aan dhaho waxaan u noqonayaa documentigi markaan dhaho booskii chester insert a link ee ku qorneed ayaan ku dhufanayaa kaasaan leeyahay labo mar halkaasaan paste ku dhahayaa kadib download aan dhahayaa oo iso download gareys ma wuu raadinayaa mar alla marka dhigta la soo qabta download aan sameynayna akana la soo wada ala soo raadinayaa wili
dhig mana la marka la soo qabto aan ku celinayaa mar labaad saddex doolar lan bixiyaa internetka dhibkaas keeno saddex doolar qayyilaysano yab waa saa la soo qabtay saa u jeediin waa kaa muuqaalkii with a watermark ayaa download garaysan kartaa without watermark ayaa download garaysan kartaa okay imaw without watermark isagoon watermark wadanin ayaan download garaynaynaa haddana balayde dande meeshuu soo istaagayaa qaybtii hoose mara la markuu dhammaado kadib meeshaas markaad tallaabo kama qaadaysid waa in tusaa laakiin inuu soo download garaysmay waa kana aan in badan aan tiktok aan ka qaraabta mar walbaan soo download garayaa soma marka qaybta boxkaad tegaysaa box alla markaad tagtid download aad tegaysaa kadibna qaybta saddexda dhibcood ayaad jab kaga siinaysaa move ayaad dagsiinaysaa marka aan ku celiyo haddaad iphone haysatid photos waa haddaad haysatid taleefanada aan iphone-ka ahayn sida Huawei, Samsung, LG wixii kale oo hal maalo oo iyaga israaco android lasla dhaho waxaa waaye gallery waaye galleriga aad ku dhufanaysaa kadib qaybtaas kore ayaad move leedahay wuxuu ku aadayaa qaybtii kale ee muufka tirada hoose fiiri way socotaa way dhammaatay hadda waynoo download garaysmay waxaan aadaynaa sabradii bilayan dhahayaa waa ka wax watermark ah oo saaran ilaah abuurta ma jiro kliin waay majida ma watermark baad aragtaan maya magacii qofkii iska lahaa gan wuu baxay meeshu kuma jiro sidaas ayaad u siri kartaa muuqaalada tiktokna sidaas ayaad u download garaysan kartaa khayr badan aan idin rajaynaynaa intaan dib dambe u kulmi doono waxaan ku leeyahay subscribe like share halaka iloobin inaad mar walba asxaabtaadi la wadaagto faa'iidada aad faa'iidaysato sababtoo ah mar walbo aan faa'iido helo adigaan kuu faa'iideeya adigana ha ka xasin asxaabtaada inaad u faa'iidaysid videogan u sheergaray waa shaaciyo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu